Hi guys, assalamu alaikum. Waniga Cabdifatax Ibrahim halkan nagala socotaan waxa weeye Somaltech ku soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashar ku saabsan qaabka maxay yahay screenshot aad uga qaadaysid maxay yahay computerkaaga. Waxaan ognay phone-ka marka isticmaalsid ama telefoonka waxaad ka qaadaa screenshot. Marka aad computerka qaabkii baa looga qaadaa. Qaabka computerka looga qaado waxa weeye waxaad isticmaalaysaa start button-ka soo furi kadibna waxaad ku qori doontaa sniping ama sniping tool baa ku qori. So marka sniping tool ku qorto ku soo baxaya, okay? So marka aan ugu soo furan yahay xaggan soo furay. Marka doonaysid inaad cusub samayso ama maxay yahay sniping tool cusub aad samaysid, waxaad ku dhufanaysaa new. Okay, new ma ku dhufato waxa samaynaysaa inta doonaysid inaad circle ka saarto ayaad eegi doontaa, okay? So let's say waxaan doonayaa ilaa halkaas oo kale inaan saaro circle-ka. Kadibna waxa la soo samaynayaa ilaa iyo intii meeshii aan maxay yahay doonayay inaan ku qabto screenshot-ka. So marka waxaan sameeyay inaan save gareeyo waxaan oranayaa save as oo waan save gareynayaa kadibna waxaan ku dhufanayaa xagga doonaya ku save gareeyo let's say waxaan ku jirta maxay yahay saanu aan ku save gareeyo desktop-kayga save baan orani xagga waxyaabo badan baad samayn karaysaa oo wax ka bedelisto kale ama editing samayso oo kale painting ku samayso painting ku samaysade oo baahnid macnaha oo aniga ku ciyaar laakiin screenshot-ka qaabka loo qaadayo qaabkaas waxyaas ku daraysaa macnaha waxa soo sheegay okay so marka waxa cancel no waan oranayaa save currency soo leeyo save currency okay sida xagan kaarkiisa waxa la sameeyay screenshot-kaygii macnaha okay marka soo furo waxa soo bixi doona shaygan screenshot-ka ka soo qaatay oo sidiisii ah ayaa ii soo baxaya waad ka sidii saafi u yahay okay so markaas qaabkan waxa weey qaabka ugu fudud ee aad u qaadi karaysid qaab kale way jiraan wala qaabkan waxa weey qaabka aad u qaadi karaysid ugu fudud screenshot-ka badoo jooga Windows-ka aad isticmaalaysid nooc yahay Windows 10-kaaga ama Windows 8-ka okay so marka maanta cashirkan intaas ugu saabsanaa hadii aad jeceshay inaad si fiican u sii dhigato casharrada maxay ahayd ka baxa ama maxay ku saabsan computerka waxaan bixinaa free online courses ayaan bixinaa ku saabsan computerka iyo isgaarsiinta caafimaadka waxyaabahaas oo dhan waxaan jeclaan lahaa inaad u baahantay inaad nala soo xiriirto oo lambarkan soo biin gareyn doono xagga hoose aad nagala soo xiriiri doonto okay waa mahadsantiin dhamaantiin